بسم الله الرحمن الرحيم مركز كورنتي ونكسن او عن ادلاهان داد كان داوانا يو ملكا سواد جوكتان كنا سو دوادا وروح ان سو غاري وان ادن كغسو قدبنو ان تلفشك يونيفرسال استودي سكويا لمقالة لندن يدو ساعدو رهاتن ايا بارا يسو لبضي دور نمو احلق مقالة لندن يدو باريق افريكان ايتهاي افرتي قلب نمو وضبضا وراركا اقود دورونا وحكمدا حلي ما نضع قراها وكيلة الصومالي لان ايا فراه اسكولاتي اي كديب دوت كلو نحمرتي او كدرتي حير كهورو مرنتا ودوينكا قدوميها بارمانك دولادة فدرالكا الصوماليا ايا مانتا كل ما وحوقاتي بلشادة الرير بيدابو ايا وحقاراتكا اسوغو فافاين كبحي ايا اكل مدين سالسا حبناها معارضكا اي دوان لماغا بحاي مداشا ودا تشيغا اي توسنتا الصومالي لان وشير جرا ايدو كو قبطي مقالة هرقيسا ايا واحا الشيغاني دوان قبرا يان شوينا قران ايغو قيسكا كلانا قليلا اسو جيدي اي حكومدا حفيسكا حريركا ارماها الدولادة لقنكا يد الحيسكا الدولادة ديغانكا صومالي دي توبيا ايا كوان اي كسوق ايا كوان اي كسوق ايب قلين ورباهين دكالا قديسان اي ديغانكا صومالي دا اكاهو لقاشا ايا واحا او قبطي مقالة جيجيغا madaxweyne ku xigeenka ximin iyo xeeb ayaa waxa uu mas'uul la socota ayaa waxa ay soo kormeereen deegaanka hoos imaada ximin iyo xeeb intaasii daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon sidoo kale qodob kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar hayeesiisa kadib شركة دي حوالدة أمانة إكسبرس أو كبه سندرود أوردن أو إدين أمان جلسة وحكستو أدكو أمانة ستان شركة دي حوالدة أمانة إكسبرس أمانة دي ما أي إدين أمانة سوي إدين جيستا غوب كستا إيو غور كستا با سيدا أغو نقصها بدن أبوانين تي هراتري شركة دي أمانة إكسبرس والو آيا أو والو أبشريسها ملكستو أدجوكتان يان لموغان إن هاد حوريهينا أدكو أماني ستان كونا درستان شركة دا حوالة دا أمانة إكسبرس وعفافاهينا إي أمانة إكسبرس شاشة دا كداودا أمانة أولين أديقيدا والو آيه أمانة أولين أديقيدا والاق واتشريستي shirkada isgaarsiinta ee Nation Nation League waxay ku soo kordhisay adeega lacagta mobile ee loo yaqaan email email ku kaydsa lacagtaada oo kala bax xilligi aad doontaba kaga iibso dhammaan goobaha ganacsiga sida alaabooyinka shidaalka shopping iyo waliba khudaarta bill payment waa mid aad ku bixin kareysid biilashaada sida korontada biyaha fiiga waxbarashada ardayda iyo telefoonada bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay'aduhu ku bixin karaan mushaaraadka iyo gunnooyinka shaqaalooda meel kasta oo ay joogaan ba ku shubo lacag ama ugu shub number kale airtime ka barbeerka kaasi oo aad wax ka seenaysa saaxiibka ku xawilo oo ha lagu soo xawilo email lacag kala la soco email ka haraagaaga email waa xurriyad maaliyadeed University College وصلي سحظة هيدوي Congratulations جامعة دار نصدو حلاج دي كمش كروك هيدي شباس عطي سير آدي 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 نكو حوي نهي رمتي هبا سلا قصي وطان جامعة دار نفعني نمضان دلعان يدلعان Faculty of Business and Economics Faculty of Informatics ICT Faculty of Social Science Faculty of Engineering College of Distance Learning Postgraduate Diploma Programs ADMAS
University College. Register now, 2013. Hotel City Bus. حقبوبة وراشين معانا فرد راح بطنا لقيه لوجا عبيتان إيه شراب كل هير أوه مفتو عن هورين هوتيل سيتي بارس هل كوكيا لو معاميشو قاد بي وحلي سيتي بارس هوتيل وحاد كهل إيسا جديد إيربور كاكاسي هورتقا يو هوتيل كفوسو قلبنا يو هل كادون تكو بيو هوشا كوفو دا يو خدو ديبكو عدنا يو هوتيل سيتي بارس قف سيحضي أو همبليين الأما فوها ذاقين هوتيل سيتي بارس مبروك هر الله مباشرين وحاكوه القلتي مع ميش هوتيل كيو كستمر كهيلي يخوه وحريره ودلتاقم هوتيل سيتي بالاس وحلا ديقو إنا لهيلين البرشدو ويسكهبتا هوتيل سيتي بالاس سيدوك الهوتيل سيتي بالاس وحاد كهيليسا باكينا ديقتا قارياقا او واسع هولا للا يكمنان هالمر إنا بمرتقادو كوسور قلنا يتالهير وهو هنان قرحسن اياكو دحيال هوتيل سيتي بالاس وحاوكويا لا مقالد المقدشو ديق مدى عبد العسيس wixii faafayn oo intaas dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda مامور وناك معامل مجنونة مال والباء مال والباء وبكار بكار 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 عسبتالك تقصصاتك مرواس ما شاء الله وحتر كيسا عاد با لوغو مقصودي داد بادن ومود دار مديل لسي بلتنا ايو مالك استبلقيو عذوركو دمار اللو هيلي وايا مرليغو اوغا بوكسودي وحو ليه هاي qayb bukaan socod iyo bukaan jiif wuxuuna u kala baxay saddex qaybood oo kala ah cudurada guud cudurada caruurta qaliinka dhaawacyada culus iyo gabadha foosha ku daada allah u fududeeyay wuxuu leeyahay shay baar casri ah oo international standard ah waxaana lagu baaraa dhiigaga thyroidka xinjirowga sonkorta dhiigaga wadnaha iyo cudurada faafa sida cagaarshowga HIV tifowga malaariyada iyo jadeecada qalabka uu ku howlgalo waa kuwa casri ah horey dalka aan loo keenin waxaana ka mid ah CT scan, ultrasound, echocardiograph, AGC, X-ray, radio wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho degmada Xamarweyne dhabarka dambe ee daarta Bingweer wey faafinintaas ka badan kala soo nambarada shaashada ku qoran bulshada meel kasta aad joogtaan baad codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataa maxaa cusub waxa waalidii hore u jirtay oo la xusuusinayo magaceeda waa Najma Express oo xarunteedu weyn ay ku taalo bartamaha bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya hadii xawaaladaha kala xarumooda waaweyn ay dibadda ku yaalaan taasina uga duwan tahay lacagaha ay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo lagu talagalay dadka bulshada inay aad uga faa'iideystaan ayna ka faa'iide doonaan nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherlands kuwa jooga sida Nuura iyo Nabiha ayaa ilaa New York ilaa Nageyla ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express Najma Express lacagaha ay indirta ka soo koowaa kala idin qabta hawla la xiriira dhinaca beeraha iyo waliba dhismayaasha dhawaan ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo hawlahiina idin fuliye yaan la moogaan Najma Express khidmad aad u jaban iyo waliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geed koosiisa iyo Najma Express xidigaha aragteen bay lacagta la socota degdegsiga ku tagaysa giniga sterlinka dollarka dirhamka shilinka yuurada iyo nooc kasta oo soo dirtaan way faahfaahina shaashada ka arka Najma Express Najma Express waa hormoodka xawaaladaha idilahaantood adduunka hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminnimo lagu kala horeeyaa waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo waliba degdegsiyo adiga oo ku tirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada lacagti weli baan helin iska daa xawaaladaha kaloo tayaa kugu soo diraya ma iminka ayaan EFC balance kugu soo tuuraya ma iminkadan waayo ku soo diraya Maxay? Waa tayo service. Tayo meesid meel fog.
او تاكسي قادر ميسي دي تليفون كالاقاسين وا تايا دي اسر ريسي هاملوغان تايو سيرفيس وحيفا فاهينا ايديريانا واحد كلا حريري كرتان نمبر رضا شاشد دا كموضا الديوان هذا قراها وكيل هذا الصومالي لان ايا فرها اسكولاتي كديو دوت كرو او كدح مرتي تاسو كدر تاي حيركي هورو مارينتا ودوينكا سجل مصطفى حسن نور ايا وركا وحين وغسو درتاي هرقيسا هذا الكن ايا كده شي فدقي مانتا اي قولها وكيلة سومالي لان او لغا قدو دي اي حيرك ودى مريستا عشور كردينتا او دوانسو قد بيه وصيرك مدحتو يدى سومالي لان حرسي على حاجة حسن كدب سو قد بنتا سي حلبانة دو واحي دود اذاق او لسميري واي اي كدو ديين مدلا بعشاء كاسي او مركي دنبدا ليي اسمان داف اي اقا عنصار مدن اياش دحدو دا اه guddi kishana ama guddi arimaha bulshada oo aan xaq lahayn inay golaha hormeeraan hukoomada riyo ijtibaalaha leeyahay shacabkeena shirka wasaaro ناس عارقة سمعت لو تجارة ممكن مقصود غرية وناس عارقة فوق وتعمل هذا التحول وعمك الهجلسة بالنساء والله تمرعية وحن في لاي إن حاجة في كل الدنيا وطن سامسون ليس الوقت شعلي قال الفكيو يبقى هي هذا قال احمد تاني أنا في بلد مقاوع الصور وها يا هاي إلى الحلوة اللي الشريكة أصعدت عصوص xeer kale ay maanta ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu noqonayaa xeerarkii ugu adkaa ee soo mara golaha wakiilada ee Soomaaliland isla markaana kala qaybiya xildhibaanada golaha wakiilada lamana garan karo lamana saadaalin karo halka uu ku dambeyn doono xeerkani maadaama ay xildhibaanadu gacanta isku la tageen sagal Mustafa Xasan Nur telefishanka caalamiga ee Universal Hargeysa gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cusmaan jawaare ayaa maanta waxa uu kulamo uu kula qaatay bulshada reer baydhabo magaalada baydhabo iyo sidoo kale wax garadka waxa kale uu faahfaahin ka bixiyay kulamadii uu la qaatay wax garadka iyo bulshada reer baydhabo wariyeena abdul qadir barre macallin ayaa warka ka soo diray baydhabo markii magaalada baydhabo ay soo gaareen xildhibaano uu hoggaaminayo kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka professor maxamed shaq cismaan jawaari ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la yeelanayeen qaybaha bulshada odayaasha dhaqanka maamulka gobol kaba iyo kan degmada baydhabo waxaana kulamada inta badan looga hadlayay horumarinta deegaanka iyo sidii maamul goboleed loo dhisi lahaa kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka professor maxamed shaq cismaan jawaari ayaa kulamada kadib saxaafadda u sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen waa waajib saaran xildhibaan kasta inuu marataa dhageysto odayaasha iyo nabadoonadii salaadiintu meesha joogaan arrimaha ay doonayaan rabitaankooda baarlamaanka shaqadiisu waxa weeyaan rabitaanka shacbiga inuu u tarjumo sharci saa daraaddeed waxaa maanta qaybtan hadda aan ka soo baxnay waxay ahayd inaan la xaajoono dhageysano su-aalaha ay qabaan aan ka dhageysano rabitaankooda inaan ka salgaarno waa maxay siyaabaha ay u doonayaan inay maamulkoodii aayahooda ay u dhistaan ay u doonayaan taana waa meeshii aan ka qaldannahayna waa naga toosiyeen afkaar badan oo naga maqneedna waa inagu kordhiyeen annakale meelo badan ay ku yaala qaldannahayeen waan ka toosinay mahad igaha leh is-afgarad fiican baa socda dhibaato ma jirto waxa weeye annakoo dhan waxaan u xilsaarannahay sidii soomaaliya ay uga bixi lahayd wadciga maanta ay ku jirto loogana samata bixin lahaa dhibaatooyinka socda aad baad u mahadsantihiin intaas ayaad maanta intaan ka soo qaadanay
magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa ku sugan in ka badan 100 xildhibaan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada kuwaasi oo sida ay sheegeen magaalada baydhabo ay u yimaadeen dhawaaqii odayaasha dhaqanka ka soo yiray ee ahaa in xildhibaanada deegaanadan ka soo jeeda ay yimaadaan magaalada baydhabo si ay uga qayb galaan kulamo wada tashi ah oo lagu doonayo in maamul goboleed looga dhiso deegaanadan cabdiqaadir barre macalin TV-ga Universal xubnaha mucaaradka ah ee dhowaan la magacbaxay madasha wada tashiga iyo toosinta Soomaaliland ayaa shir jira ayadoo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inay dhowaan qabanayaan shir weyne qaran iyagoo waliba geesta kale dhaliilo u soo jeediyay xukuumadda warkaasna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waa Cabdirashiid Cabdiwahaab madasha wada tashiga iyo toosinta qaranka ayaa maanta shir jiraad ku qabatay magaalada Hargeysa shirkan jiraayid ayaa waxay kaga hadleen dhowr arrimood ay ka mid ahaayeen in 16 qodob ay xukuumadda u soo jeediyeen wali ay ka sugayaan jawaabtooda xukuumadda ka bixitaankii dalka ee shirkadda shidaalka Genel Energy iyo waliba inay xukuumaddu diyaariso sharciyada doorashooyinka soo socda waa kuwan gudoomiyaha madasha wada tashiga iyo toosinta Xasan Guure iyo afayeenka madashaasi Ibraahim Dhagweyne iyo waliba Maxamed Xaashi oo ah xubin ka mid ah madashaasi shirki waa qabqabadiis bay socotaa waanan rajaynaynaa haddii ilaahay laga helo inuu qabsamo idin cabi idin jaabo waxaanu jecelnay inay noqdo shir aan turxaani ka dhalanin heshiisa isugu wada yimaado ilaahay baan ka baryaynaa ka rajaynaynaa inuu shirkaas qabsado xumo uma jeedno oo haddii la ilaahay la xisaabto madaxweynaha la xisaabto maxuun baa miyaana la ku dhibin waxay kuma turxayn haddii wadu fudurayn wax sameeyay maayba kaasina san rajinina waa u qabsanaya waxaa ka mid ah sharciyadii doorashooyinka oo ay tahay inay diyaariyaan oo aan la odhan doorashadaasi waqtigeedii baa dhacay wayna soo guda gashay oo dibatana kordhis baa muxuu ahaa la samaynaya in la yidhaah maaha hore inoo soo martay midamana inay nagu soo marta maaha waladii shir muxuu ahaa commissionkii doorashada ee bergii dhaweyd ina geliyay dhibaatada inuu sii shaqeeyo isna maaha waa in dad sharaf leh oo shaqada ku filan oo loo xulo la sameeyo oo doorashooyinka dambe taxadir laga qaato tii bergii dhaweyd ina soo martay waxayna kala badbaadiyeen wuxuu ahaa dulqaadka dadka iyo sharafta dadka iyo wanaagga ay dadku doonayaan laakiin tii oo kale hadday noqoto oo nimankii haddana sidii wuxuu soo walaaqaan mid lagu kala baxayo iyana muxuu ahaa ma aha oo dhowr qodob waxa weeye marka ugu horreysa 16 qodob ee aanu soo jeedinay jawaabteedii waanu sugaynaa kadihii biroolka mucaarad baa lagu eedeynayaa had iyo goraale wax allaaliya wixii la garan waayo wixii ugu xadidaan war mucaarad ismay arag mucaaradku waxay u qoreen hala soo bandhigo maamul xumay ka tageen maamul xumo ka socota wadankan hawshii la rabay sharciga ha la dhammaystiro oo baarlamaanka ha loo geeyo gabagabadiina xildhibaan xaaji cabdikariin xuseen cabdi waraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida joogtada ah oo si weyn looga ixtiraamo soomaaliland ayaa tiri waayeelnimo ay ku dheehan tahay wadaninimo u soo jeediyey madasha wada tashiga hado waa la odhan karaa hado caybaanti mabluuca iyo caalamka oo maqlaya waxma caalamka inanu waxqabsanno inoo qirsan yihi oo ilaahay inala qabto rageenaasu taabto waxba lama qabanno ninka yada taarihii waxaynu maraynaa imaaraadka ayaa daarahaynu u eg yihiin tilmaanta ku tallaabshada ha la yidhaaho laakiin wax lama qaba ninka yidhaa xisbigaasu waa beenaale waa nimaan aqoongaaba aqoongaabna cidi raaci mayso wasalaamu calaykum cabdirashiid cabdiwahaab xuseen TV-ga caalamiga universal hargeysa xafiiska xiriirka arrimaha dowladda dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa kulan ay soo qaban qaabisay oo ka qayb galeen warbaahinta kala gedisan ee deegaanka soomaalida ka howlgasha ayaa waxuu ka dhacay magaalada jigjiga ciige axmed buux ayaa warkan wuxuu nooga soo diray jigjiga
كرتني أو أكيد سوقيب قلنا دمان أغلدنا ذا حرير كتدوينا هي حفيسة كل دول إدورة ديجا كسومر ذي توبيا ولياشا سجال كقبل إدورة ديجا كسومر ذا إيه سوور قاضي شودا وكارضها ورر كا إيه إذا عذها كل دول إدار كر إتوبيا أيوة هذا فرتنا كسوتشي وسير كحفيس كحرير كريمة الدولة ده الدكر كي يدخل كدولة ديجا كسومر ذا إتوبيا مدلع محمد الجورة بسلا وسير كا أيه عدي المسؤولين تحرير كتدوينا هي حفيسة كل دول إديجا كسومر ذا إتوبيا لوجب بهي هي أسيد أيوة من مرين هاين قرشها حافيس يدا كلا الدول يغو ايو يري فافاهي كبحينا يا وحقابت كي حافيس يدا سمت كي هوري يكو يجيحان نقوليه لغسو هو يدين عهرو مركا اونا ديار قلوبي ايو يري قرشها سمت كلا بدا كوني يليحدا وسيركا ايا وحاو انتاسي كدراي ان حبنا حيلين كددوينها لوغبا هيا هيا بس ايدا ايو ديار قلوبي لهايين ما انتا قوميدها يا شعوب سا ايدا كان ايتوبيا ولغو قمال ايو ديغان كسومال دا ايتوبيا كان حد مادام وسنت كهور لماضي إن وعقبت كسنة كهردت كلام مجيوي وحاله هذا إن حفيس والباء ببغي ليش كيسة إن وقبت الشر جريد إن وقبت إن الشر وقبت أيلو بهي وكم مجيء وقرش ياشا يوجدينك يهدفك وحفيسك الأساسي هي سنة كان وحيابها أوجوا وين أي حفيسك وعليسك صار صار وأمانك يقوم يلح تيجان كين إيش شو بين مركب وين وأحد النقطة تهلا وين النقطة ومده من عكلا قرضيك هجدي صوت كحرير كدنوينها أي حفيز كحرير كأرمها دولة دقة كي يترحيز كمضان أبطق محمد يوسف أي عدي إن هو وضي النظا حرير كدنوينها أي حفيز دك الدول وقبا هاي هاي إن يسوق بيان لنا صعدان حب تبود أي حفيز دا أي كهو قرام وحويا حرير كدنوينها وعدود ديوان كينا هديت هاي دينا كبلنت الموقع كبلنكسن وكوة كلية وحكا بدل كرام markii warbaahinta laga tago xogta labaad ee warbaahinta naftigeeda la rabay inay jiheeyaan warbaahinta adeegsadaan inaga weeyo xogtii la rabay in bulshada la gaarsiiyo aan wax qabad xafiiska leeyahay ujeeddo leeyahay vision iyo mission leeyahay waxaas oo dhan ee umada gaarsiiyay xafiiska waxa wakiil u ah xubinka xubinka dadweynaha xafiiskaasi jooga kulankan ay ka soo qayb galeen xubnaha xiriirka dadweynaha wakaaladaha warbaahinta iyo idaacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya iyo hawlwadeenada xiriirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ahaa mid ay ugu diyaar garoobayaan kamid ah dhalinta qorshaha sanadka 2006 oo taariikhda dalka Itoobiya iga Ahmed Buux telefishanka caalamiga Universal Chichira madaxweyne ku xigeenka ximin iyo xayab cabdi maxamed iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa soo kormeeray deegaanka hoos yimaada ximin iyo xayab iyagoo u kurgalayay xaaladda dadku ku dhaqan deegaanadaasi maxamed maxamud oo aadan ayaa warkan ka soo diray cadaado madaxweyne ku xigeenka maamulka ximin iyo xayab cabdi maxamed sultaan axmed noor ayaa waxay ku tageen deegaanada xinjil laboodo dhagreedo moole iyo deegaano kale kormeerka ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku heliyay wasiirka arrimaha gudaha xasan cabdulaahi maxamed wasiirka arrimaha bulshada cumar maxamed dhiiri cumar guure iyo wasiirka khayraadka badda ilmu kulana cali iyo mas-uuliyiin kale waxaana ulajeedka kormeerka u ahaa sidii shacabka uga shaqayn lahaayeen dhinacyada nabadda iyo horumarka qaar ka mid a waxgaradkii ku dhaqnaa deegaanadii wafdiga ay kormeereen ayaa sheegay maamulka ximan iyo xeeb ay kala shaqaynayaan nabadda iyo horumarka marka waa in amaan iyo taamina mana jiro sekiin ka leeba halka oo ah waxaan jira badana aan kor wala shaqayn jirnay ee maamul waa feelna oo wanaagsana xamani xabwa kana waa kii aan kala jeenay nation sano korna uu si kacno ilaahay uu nacmo uu nagaasiyo laakiin shuruudu ay leedahay haddaan ku shuruudna way dhinaca kale ta madaxweyne ku-xigeenka maamulka ximan iyo xeeb iyo sidoo kale ta mas-uuliyiinta ku helisay kormeerka ayaa waxa ay tilmaameen in kormeerka ulajeedkiisa u ahaa sidii shacabka loogu baraarujin lahaa inay ka shaqeeyaan nabadda sidoo kaleetana ay ka hortagaan xaalufinta dhirta maamulka hore waad la soo shaqaydeen kana sidii ay ka rajeeyeen inaad la shaqaydaan midda kale waxay tahay dhinaca nabadgelyada dhinaca nabadgelyada waxaa laga baahan yahay nabadda deegaankan loo baahan yahay oo maamulku u baahan yahay dad walaalaha daris nala lahaa nala ahaa jira dadkaas dariska nala ah waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad nabadda gataan waxaa rabnaa isku duubnidaas ay ximan iyo xeeb ku liibaantay ku baraartay ku horumartay in la wada waardiyeyo waxaan marka walaalayaal ka rabnaa insha allahu cadaaladna
وأنا أريد أن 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 ومركز وين ريسو كرمال كانوا وكالاتو سمية مدحوين كوحيين كمامو كحيماني حيبتن يا مركي لقود الواقعي قلع السبعي وسيرة مامو قبلات كحيماني حيب محمد محمود وادن تيفيق عالمي يونيفيرسال هذا مامو كدق مدى هو وذاق قبل كبنادر ايا بلابايا هو اي دب وضع يعتريان قار كمينة ودوين كنحمر دق مدى سي لول حسين علمي ايا وركن انو صدر تيم مقدشو maamulka degmada howlwadaag ee gobolka banaadir ayaa howlo dib u dayactir ah waxa ay ka bilaabeen wadada dheer ee isku xirta isgoysyada dabka iyo suuqa bakaaraha oo uu ka muuqdo burbur saameyn ku yeeshay gaadiidka mara wadadaasi dhanka kale waxaa gabagabo maraya dhismaha suuqa ceel garweyne ee degmada howlwadaag oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen howlo dib loogu dayactirayo suuqaasi sida uu sheegay guddoomiyaha degmada howlwadaag محمد أبوكر جعفر أو صحافة كلها اللي قدها سوقا أي شيء إن أي كفاءة إذا سندونا ندت كبن يرتاح أي كل دقان قدها دقم داسي بسم الله الرحمن الرحيم أنا أنت وحاس أقومي أن وبدا سكوش سكوش بكارها إيو سكوش كدبك ناسي يدقان كهذا وحاي وبدا كجد الله أنت سنوني مي أن سلا يدفع يو عن سلا يو وبدا كلو ورنها مركز وين كأسان وياه ورنك أنت بلن ولكن يقولون ان يكون هناك اشياء يقولون ان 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 هناك wax kira ah iyo wax faraal gudaha la leeyahay iyo midna ma jiraan waxa loo dhisay waa dadka saxda ah wiil dadka ugu muhiimta ee maradan yarta ah inuu soo qaas maradan ay ku ganacsadaan wax kira ah oo laga qaadayo ma jiraan marka loo dhameystiro dadkii hore soo ana ganacsi jiray laftirkooda tixgelinay leeyihiin dadka hadda deegaanka degan oo dan yarta ah tixgelinay leeyihiin Luul Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho شعبك كودقان مقالة عيري قابو ايا وحا اي سودا ويان لغح ديق ومدحوينها السومالي لان او لغح ديق اي ودا اسكو حريدونتا عيري قابو ايا برعو عبدالساق حاج احمد ايا وكا انو رسو دري عيري قابو عبدالساق كودقان دوبل كسناق ايا درين فرحضيت كو سودا ويان لغح ديق دي مدحوينها السومالي لان احمد محمد محمود سينايا او لغح ديق اي ودا اسكو حريدونتا دوبل ادا سناق ايا تقدر waxaa kale shacabka ku dhaqan magaalada Ceeri Gaabo madaxweynaha ku bogaadiyeen talaabada go'aanka geesinimada taariikhiga ah ee uu ku wajahay wadadii ay ka maageen dowladihii talada dalka u kala dambeeyey iyo dowladihii gumaysiga ee Talyaaniga iyo Ingiriiskaba iyadoo shacabkuna dhankooda ballan qaaday inay wadada hirgelinteeda hiil iyo hooba ku taageeri doonaan waana kuwan dadweynaha Ceeri Gaabo oo dareenkooda cabiraya siday arrintaasi ula muuqato oo madaxweynuhu ku tallaabsaday anigoo ah guddoomiyaha ururka qaranka ee NOW Hoode Maxamuud Maxamed halkan waxaan ka taaneedeynayaa oo riyadii aanu in badan ku riyoonaynay oo uu maanta madaxweynihii noo dhabeeyey mahad ilaah ayaa iska leh mar labaadka mahadda ballaaran ayaanu u dirinaa madaxweynaha iyo marwadiisa wasiiradii garab taagnaa waxaanu leenahay maanta wadnoo dhagax dhigtay laakiin reer Ceer Gaabana waxa looga baahan yahay in ay talaabo ka sii weyn iyaguna qaadaan wadada oo madaxweynuhu uu dhigay maanta dhagax dhigay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay
وحنا وح الله بحنا إن بدل سجيني أو كده سجيني هدول ما أنت مذحونه كبوستي أو صورة حلوات بجاي إنك وردت كده وتوح قبصناه إنك حلق قبنا إنك قبصنا وحين هذينا وحلق قبنا إنك القبصنا يا دوات كل حم قبط سجارات كارب حامد دانشوي أحمد محمد ودم الهروين هرع على سياح ذاي هل كان كوكتشرو يوحو هولا قبانا يو وعو هل كيدا وقتكو هبرتي ميل شوكتي واهي باي لاهي بحشيها هولا قاعد نمو دو وضف رمضان وكو قول درانسا إذا داك حلقان وطدع عير قابا يسكو حدا روعو هو هاد دير ديجي حسبك طوضا هيا كل مية من حوين السيلانيو آدي آدو ونوغان بليلينا وحنو لينا واد بالوضايا كود دال دمستر كيدنا عناقونا وحي تمرتي يدعا ونكو قرب قلنا وحان جعل هاي مدعوينا وإلى هاي رالي دان نقضي إنو دما يستيري دونو سيدا أوو بلان قاضي وحان رجيدا يا إنو نقضي ديدو رأيي ودادا سيدو جوليسا إستادو أه هدي آن إلى هاي تقاضي نفتا إنو هرأ أدو دارتي إنو ودادا دي سيدونو أنا قوة أمك عايق مصطفى محمد شامع آد بانوكو همبلين يا آد بانوكو همبلين يا بقول كيف بقول سيدا في عان أمد حوينو شريطة رو رقح لقاي وداد عرقابا يسكو حلدا ينبرعو وداد أسو آد لوكو بانا آد لوكو بانا انت عرب ولوق تاسونا آد بيو هلست هيدا بقول بقول كيف بقول بانوكو كمهد علينا بقول كيف بقول بانوكو كمهد علينا إلهي أكلا قرب قلو أنا قلو ديار بانونا هاي وليبو وحكا قبط كيدا يو ماشي لعقل وقوش بايا وينا نكوش بنوضاتك رأي عرقابا ديار بانونا هاي انتي نلاقي راضي بحينا وانا بحينا وين بذا بعد نقيدين إني وباب الرجل لقى جات الشباب وشيل الكوخ ونقول هلاي وإلا إن جا قالين وأكوخ ما حد لقينا ديارنا وانون هاي هدي رحيد مو الله على هاي ما لقى رب قالوا وشيل الله توفيق كنتي ودولا مانتا شلا يودا قاعد يجينا دحوينه وارينا مهم وانا ارينا ان بدن كنت انا سي بلشد رير سناك وارينو كو قري بوغي سي احدغا ها او لا غلا امدان اي لو دورتي وارين كو قران او كو قري قرشا قران كان 2014 كبلاو دونو ما انت لو دغخ دغاي وا سو دوين انا وانا كو تاغيرينا وانا كلا قيب غلينا وحان الله فيليا ان بريتو كلن بلادن او اي هغامين دونان بدوميها غوبل كسناغ يا مايركا دغمدا عريغابو او كو قبسومي دونو magaalada Eregabo kaaso lagu taageerayo qaadana loogu yabo hidoono dhismaha wadada isku xir doonta gobolada Togdheer iyo sanad ee madaxweyne Ahmed Maxamed Siilaayo uu maalintii shalay dhagax dhigay waa Cabdirsaaq Haaji Ahmed Universal TV shir jaraa'id oo ay qabteen uqaasha iyo waxgaradka buuhoodle ayaa lagu sheegay inay ku beeniyeen qoraal lagu daabacay wargeysyada qaar Najib Cabdawali حيث ايه وكي انو غصو دراي بو هود لي شير جرايد او اي مانتا سيو دا جيرا وقبتان او قاشا وحقرات كا او رضا دا لن يرادا مقالا دا بو هود لي اي كاقا هاد لين هادا لغو دابا عاي ورقيس كا هوبال اي كاسو باحا مقالا دا هرقيس اي عاسمة دا سومالي لان كاس او شيق ايا اي وزير كا وسارة دا عافمات كي سومالي لان كلا بدلين او كو سمي يحمنا كامي دا سراكيش عافمات كي مقالا دا بو هود لغو اديك سدي قاب بيلاد sidoo kale waxay odayaashu ka hadleen in qaar ka mid ah odayaasha magaalada Buuhoole ay dhaliil u direen wasiirka wasaaradda caafimaadka odayaasha oo arintaas beeninayaan waxa hadaladoodii ka mid ahaa warkaan la saano sheegay xaqiiqo marka la sheegana aanu ka sheegnana sal iyo raad midna ma leh wax jirana ma aha rag wixii sheegay iyadu waxaan u soo wixii sheegay in dib loogu soo shoo bal la wareesto la weydiiyo waxa weeye arinka waxaan ka leeyahay loo sheegay ee gurka la mariyay waxa weeye ashir shal iyo qaad midna la buuxo la kumale sababaan wasiirka buuxoole wuxuu tagay kama baabaal guri karo waxaanu ka abaal guri karaa maaha waxaanu waxa ugu raba maaha shayadan buuhoole mahad weyn baan u haynaa meesha shaahid joogo wuxuu talaba nina talaba ma hayno wixii wax talaba imikaan uga fadhinaa hadalku sidaa weeye shal iyo qaad midna ma lagu in shaqadayada maaha inaanu dhexgalo maamulka shaqadayadu waxa weeye madax dhaqameed nabadgelyo dadkaysi soo dhaweyntiisa
يعني نهاي دير هالوضع في رسالة وعنو تعالى هاي مياشي وككينا ينو الشياغل نكاسي إيا عندي قصوتي ليا حد بيانا بولطي جبه جبه دينا وحا يقونا هالكا سكاها اللي قار كمدا ورد اللي يرد أو كمدا هاي اسدوها وسارد عيارها داقن كيا دلخيس كالصومالي لان علي محمد آذان إسلا مركز سودو ويهي أرماها ورمركا عافمات كا إما يرد بوغو ذير waxaan waan baleeyay wasiirka caafimaadka salaaman ciise ahmed kaar waxaan ka codsanaya shacabka reer buuhoole dadka isku dhufanaya inay iska qabtaan shacabka reer buuhoole wadad soo jireen oo wadad oo sabab u qashii oo dhan waan isku keenay halkan waxa ay ogaataan xukuumadu way ogaataa u qashii reer buuhoole in aan dadka jiraaydada warka u direyn aan ahayn waxaan leenahay wasiir si labalaab wakaas sugana waxaan ku boogaadinaynaa dadan u dhalinyarada nahay isbeddelka uu ku sameeyay hay'adaha caafimaadka waxaan leenahay isbeddel kale ku samee kuwa waxbarashada kuwa dhalinyarada dhinac walba horumarka si labalaab saasaan ku kula balamanaa Jiciil Abdulla Cabdixiis Televisionka Caalamiga ah Universal oo hoole wax garadka iyo maamulka degmada Mataban ayaa waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan adoo la sheegay inay geysteen falal isugu jiray dil iyo dhaawac oo ka dhacay dhawaan degmada Mataban Bashir Maxamed Salad ayaa warka ka soo diray Mataban tobankii bishan ee degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ay ka dhacday shaqaaqo hal qof oo ku dhintay laba kalena ay ku dhaawacmeen ayaa gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka Soomaaliya odayaasha dhaqanka iyo culimooyinka ahlu sunna waxa ay tagen ee degmada Mataban iyagoo doonaya in ay xaliyaan shaqaaqada hal qof oo ku dhintay laba kalena ay ku dhaawacmeen ugu horeyn ayaa goobta lagu xalinayay shaqaaqadan waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Mataban ee gobolka Hiiraan isagoona ka warbixiyay sida ay horey halkaasii wax uga dhaceen arimaha maamulka kusoo jiray oo aan maleynayo inay kulli xogteeda aan wax badan ka hayaan xal u fulisay abistiga soo qabto ama aan hadii la raadinayo biyay xam nasiibnaa ma noqotay iyadoo loo kala harin hadii boqor ay tahay degan rotor tahay dhiciimad adiga tahay imaamu kursuna jaaca tahay dhammaanteed xal u fulisay in la soo qabto ilaahay maadis ma waaye waxaan la jecelyahay insha allahu kariim in la waafajiyo si sharci ah in riyay intestan inay ku hela sidoo kale waxa isna goobta ka hadlay nabadoona jaamac bootan shirkii dhacay bisha 24-kii waa ku soo baxnay shir dhacday ka dhaco magaalada Mataban ka dhacay degmada Mataban ka dhacay waxa daa soo baxnay oo ku soo baxnay waxa soo qabanay gacan ku dhigayaashi dadka laayay dadkii ugu eedeynaya ayaa soo qabanay waa noo xiran yihiin maamulka ku wareejinay oo noo haya dadkii weynihii intii sii kale oo wax kala gaareen walaalaha ahaana waa daaweyneen waa heshiisiinay gobolkii waa nadac taagan maamulka oo dhan baa jooga odayaalkii waa jooga boqolkii baa jooga waa la daaweeyey shirkii dhacana saasaan ugu dadaalnay intaasna waa ka qabannay hadda waxaa ila moodaa adduunku meel walba sidaasoo kale looga baahan yahay falo kastaba waxaa rabaa wixii ka dhacnaaya inay xaliyaan ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay xuseen cali wehliye cirfo gudoomiyaha dowladda federaalka soomaaliya ee gobolka galgaduud waxa uuna sheegay in dadkii ka dambeeyey shaqaaqadan halka qof uu ku dhintay labada kalena ay ku dhaawacmeen in ay gacanta ku soo dhigeen isagoona intaasi ku daray in sharciga islaamka la horkeeni doono qaybihii kala gedisnaa ee bulshada maamulkii gobolka dhammaan waxayna isugu yimaadeen xalinta qaybteeda koowaad ee ah in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey falkii ka dhacay 14-kii bishan degmada Mataban sanayaashaas oo in hadda gacanta lagu hayo laguna wareejiyey ciidamada insha allahu tacaala lana rajaynayo maalinta hadda ay soo socoto in sharci islaamka la horgeeyo si maaragtay dhammaan loogu qanciyo dadkii dhibka loo geystay iyo kuwii dhibka geystaba insha allahu tacaala arrintaas oo arrin aad iyo aad u wanaagsan ah Bashir Maxamed Salaad Univers xafalad ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi laguna soo dhaweynayay musharax xilka madaxtinimada ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya Maxamed Xuseen ayaa warka inooga soo diray Nairobi.
dan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada Puntland ee ku nool Nairobi ayaa isugu jirtay soo dhawaynta iyo taageerada musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano hore iyo taageerayaasha maamulka Puntland musharaxa iyo masuuliyiinta ka hadashay xafladan ayaa si weyn uga hadlay taariikhda maamulka Puntland iyo sida loogu baahan yahay isbeddel cusub xilligan maadaama ay soo dhawdahay doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland oo dhici doonta Janaayo 2014 oo ay ka harsan tahay muddo yar masuuliyiinta ka hadashay xafladan ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka reer Puntland iyo maamulka in ay ilaaliyaan amaanka Puntland si ay u dhacdo doorasho nabad ah Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu ka hadlay musharaxnimadiisa sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay shirkii lagu soo gabagabeeyay Brussels oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya waxaa sidoo kale dadkii ka hadlay ka mid ahaa Caasha Axmed Cabdalla soo dhaweeyay oo kale to shirkii hadda ka dhacay Brussels oo New Deal la rabay Higsiga iyo maaragtay muxuu ahay Soomaaliya mustaqbalka soo socda ballanqaadyo badan oo hore jiri jiray laakiin waxaan rajaynaynaa inuu kari noqdo ballanqaad dhab ah oo ka hirgala wixii halkaa ka soo baxana si cadaalad ah ummadda Soomaaliyeed loogu qaybiyo doorashada marka Ilaahay idinkii waxaan jecelnahay inuu waxaan ka mid ahay murashixiintaas isu soo taagtay horena isugu soo taagtay waa hubaa madaxweynaha hadda jooga haddee kolley kursiga hadda uu ku fadhiyaa inuu saddexaysnima waa jecel yahay laakiin maalinkii baan anigu ka dardaarmay u wareysay waxaan ku yidhi la doortayo haddaad saaxiibaday ay u garteen saaxiibkay in maadaama uu doorkii hore hungoobay waa hubaa waxay la taanaa maanta hungoobay doorka damaanaan qadi doonin waxaan is leeyahay marka aniga ka aragti ahaan wax badan baad uga faa'iideyn kadhaa garashada badan iyo aqoonta badan iyo baahida deegaanada Puntland aad u wada leedahay haddii ba ay noqoto inaan ku guulaysano deegaamo badan baan ogahay dhibaatada ay qabaan baahida ay qabaan oo cid haddii iga horreysay oo soo tagtay ama cid iga dambeysay oo tagtay aanay jirin waxaan rabaa murashax Cali Cabdi Awaare inuu noqdo bridgeka haddii Ilaahay ku guuleeyo inuu ku guuleysto xilkaas madaxweynaha Puntland inuu noqdo bridgeka Soomaali isu raadiya oo noqdo peacemaker isu raadiya Soomaali waxaan ka rabaa Cali inuu dhalinyarada sidoo hore ugu dadaalay uu ugu dadaalo khaasatan Puntland haddii Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah waad ku guuleysan laakiin waxa weeye waa inaad xoogga saartaa dhalinyarada inaad maxaliga u samayso job creation tii oo aad sii ballaarisay ilaa markaa hadda keligaabaad ahayd adaa taada ku finance gareynaya laakiin markaad institution xukunta waxaa lagaa rabaa inaad maxaliga xoogga saarta dhalinyarada maxamed xuseen maxamed universal tv nairobi dowladda koonfur afrika ayaa si weyn u soo dhaweysay shirkii dhawaantan ka dhacay dalkaasi bil jamcaha sameysay brussels ee lagu qabtay soomaalida sidoo kale maxkamadda ku taala dalkaasi koonfur afrika gaar ahaan magaalada port elizabeth ayaa waxay dacwad dil ah kala laabatay ninkii soomaaliga ahaa ee gacanqaadkiisa ay rabshaduhu ay ka dhasheen cabdinaasir saxasaxo ayaa warkan ka soo diray johannesburg waxaad daawadayaas haddii allah wadir ogolaado dib ayaan isugu soo noqon doonaa wararkeenna dambe ayaanad ku daawan doontaan intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa war wixiina soo gaaray oo aan idin kaga soo gudbinaynay telefishinka universal studiosa ku yaala magaalada london haddii allah wadir ogolaado waxaan kulmi doonaa saacaddu markay tahay 4:00 galabnimo xilliga magaalada london oo markaasi ku beegan 6:00 maqribnimo ee bariga afrika balse haddii aan daawadayaal dib idin xasuusiyo haddii aad doonaysaan inaad dib u daawataan wararkii idin dhaafay iyo barnaamijyadii ay telefishinka universal waxaad dib ka daalacan kartaan websaitkeenna oo ah www.tvuniversal.net daawadayaal haddii aad damacdaan inaad mar kale dib u daalacataan wararkii idin dhaafay iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka universal waxaad ka daalacan kartaan websaitkeenna oo ah www.tvuniversal.net waagaag daawadayaal inta ka horeysa waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh